smaglar wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada dunida 24 waan idin ka mahadcelinaynaa waqtigeena sida aad u jeedaan waxa garabkayga fadhiya saaxiibkay Cabdullaahi Faaruq Sheekh Badbaado oo aad wada garanaysaan halkan waxaan idin ku soo gudbin doonaa barnaamij aan uga jawaabi doono su'aalo dhowr ah oo si weyn bulshadu ay isu weydiiyaan inta badan xilliga la joogo oo dunidu isku furantay baraha bulshaduna ay noqdeen waxa kaliya lagu wada xiriiro waxa jira su'aalo mar walba soo noqnoqda culimada la weydiiyo dhalinyaradu isweydiiyaan dadka aan aqoonta badan u lahayn diintuna isweydiiyaan su'aalahaasi ayaan halkan kaga jawaabi doonaa caawa qaar kamida haduu guul la saamaxana hadda kadib su'aalihiina barnaamijkan commentigiisa ayaad ku soo diri kartaan wixii su'aaleed qabtaan halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa oo aan idin kaga soo jawaabi doonaa ama waxaad noogu soo diri kartaan emailka dunia247@gmail.com halkaasna waad noogu soo diri kartaan wixii su'aaleed qabtaan toddobaadkiiba hal mar ayaan su'aalihiina diiniga insha Allahu halkan idin ku soo gudbin doonaa saaxiibkay Sheekh Cabdullaahi Faaruq Badbaado ayaan soo dhaweynayaa saddex su'aalood ayaan jeclahay oo ay bulshadu maanta aad isu weydiiso nalana soo weydiiyey inaan saaxiibkay hor dhigo oo aan weydiiyo su'aasha ugu horeysa Sheekh Cabdullaahi Faaruq marka koowaad soo dhawow waan kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga qaaliga marka labaad su'aashaydu ama su'aashan koowaad waxay tahay oo ay bulshada Soomaaliyeed iyo daawadayaasha dunida 24 waana weydiinayaan qofka filimada anshaxumada daawada noocay doonimaada filimada dhaqanka xun dadka daawada cibaadadooda waxay diinta islaamka qabtaa aad baa umahadsan tahay adiga asxaabtaadaba wasalaamaya dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaah filimaanta xun waxay la mid yihiin macsi kasta iyo dembi kasta marka qofka wuxuu samayn karaa cibaado isagoo macsi ku jira haddana marka ajirkiisii unbuu qof mascuulay waxaa laga yaabaa ajirkiina meesha ka waayo waajibkii ka dhaco uuse ajir ka helin qofku wuxuu u harjadayna waa ajir muhiimaddu marka soo ha noqoto salaad ha noqoto cibaado kale ha noqoto qofka filimaanta xunxun daawanaya ama soo xumaanta samaynaya cibaadana dhinaca kale ka samaynayo waxaan dhihi karaa qof isagu soconaya marka ilaahay markuu qiyaamaha ummadda miisaamayo shar iyo khayr buu miisaama kii batawaya hadda marka hadduu badsadayna waaba halisba waxaa qarqinaya xumaantii wanaagii sameeyey marka qofkii dembiga sameynayay oo haddana daacada sameynayo la mid yahay marka ilaahayna inuu aqbalo iyo in kale horta wax ilaahay xaggiisa jira laakiin qofkii dembi sameeyey haddana cibaado sameeyey waajibkii waa laga yaabaa inuu ka dhaco ajar inuu helayna waa laga yaabaa marka waa cibaadadii uu sameynayo xumaantii uu ku jiraa kabiiradii uu ku jiraa ama sayi-adii yarayd buu ku jiraa wanaagna uu sameynaya marka taas waxay ka dhigan tahay qof asagii soconaya qofku markii dadka qaar kor laga arko waa wanaagsan yahay waxaas leedahay qof aad u fiican oo wanaagiisu badan yahay laakiin marka keligii soo noqdo meel gooni ku noqdo waxaa laga yaabaa xumaanta inuu furto oo yidhaahdo alla cidna kuma arkayso marka waxaa laga yaabaa qiyaamo sida nabigu sheegay in dad baa imaanaya qof oo salaad badan wata zika badan wata xaj badan wata sadaqa badan wata soom badan iyo salaad wax walba wanaag buura wata laakiin ilaahay uusan miisaan u saaray laana markuu gooni noqdo oo keli noqdo oo xumaanta u gaarno daaqadaha soo xigto keligiis u arko buu xumaantii u kacaya marka waa xadiiska ugu naxdinta badan baa la yidhahdaa ama xadiiska ugu halista goodiga badan laakiin lama dhahayo haddaad xumaanta samaysay de waajib waxba samaynba waxay ka daran tahay wixii keli ku noqdo waxaba laga yaabaa beri ilaahay agtiisana wax ka helo macquula loo dhaafo wanaagii loo miisaamo marka meeshu xumaanta samayn laha wanaag uusan samayn waxaa dhaanta wanaaggeena inuu sameeyo waxaa laga yaabaa m beri waxuun ku badbaado laakiin mar walba halis buu ku sugan yahay laakiin waajibka waxaa rabta dembiga ku sugno mar walba waa laga rabaa waajibkawaa xaq ilaahay khuseeyey waayahay aad baad u mahadsan tahay Sheekh Cabdullaahi su'aasha labaad oo sa'ilkan uuna weydiinayo waxa ay tahay waqtigan aan maanta joogno dunidu waxay dadkii soomaaliyeed meelo badan tageen qurbe guryuhu way iska yaryar yihiin waxaa laga yaabaa goobihii lagu weysaysanayay ama xaajadii inay isku hal meel noqdaan
waxaa laga yaabaa qofkii isagoo qabeyskii iyo baafkii ku jiray maadaama banaanku isan karin in uu qaawanaan uu ku hulkusa u qabeystaba uu weysaysto marka waxa uu leeyahay saalkani aniga oo qaawan oo dharkayga aan xiranin qabeyskiina ku jira ma weysaysan karaa aadiya horta asturka cawrada mar walba waa fiican yahay ana ilaahay laga xishoodo xataa bilaa aadan iska dhaaf ilaahay laga xishoodo abubakar waxaa laga soo tabiyey inuu xataa markuu qubaysanayo uu isla markaasa markuu biyaha u dhammay dharka iskula boodi jirin yani uu sidaa samayn jiray la arki jiray qofka marka kor laga arkayo deyg nagu dhex jiro marka rabbigay baa xishood iga mudan bini-aadanka marka loo fiiriyo marka horta taas waa taas salaada unbaa la sheegay cawro inay shardi tahay aakii weysan lama sheegay hadduu weysaysto isagoo qaawan sida ku weysa qaato weysadiis way jirtaa laakiin waxaa ka fiican inuu dharkiisa xirto dadka qaar waxaa laga yaabaa qubayskii uu qubaystay subihii ka daayo inuu weysadiin raaciyo oo musqushu ugu jiro hadduu saa ku weysaysto weysadiisi waa okay laakiin waxaa fiican inuu is asturo ilaahay ka xishoodo shaydaanka uu iska asturo oo daawanay duusaba iska xirsa xeelan ba hataa kasii xatirta marka weysadiisi waa jirid ama ha qaawanaada ama dhar ha qabo ama sijada ama soo jeeda weysadii shuruuddeeda iyo arkaanteeda u ilaali laakiin dharka inuu xirtaa usii fiican dharkaada xiro wayahay su-aasha saddexaad ahna su-aasha ugu dambeysa oo ay saaxiibaduna soo weydiiyeen waxa ay tahay su-aal ku saabsan aniga oo laygu leeyahay mayri waajib ah oo janaabo laygu leeyahay habeenkii hurdada ma seexan karaa anigoo laygu leeyahay mayrigii waajibka ah ma iska seexan karaa aada ba u mahadsan tahay waxaa fiican inuu weyse qaato hadduu soo qubaysa gaarayn taasaa fiican laakiin hadduu sidiisa ku seexdo wax dambiya oo weyn kuma dhicin inkastoo riwaayadaha qaar ay tilmaameen guri qof janaabo qaba uu hurdo malaa'igtu ma soo gasho laakiin sida nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam haddaan qubayska gaari waayo ma weyse qaataa nacam weyse qaado leannaan qubayska fudud cilmiyana waxaa lagu ogaaday qofka janaabo hadduu ku seexdo in caafimaad ahaan jirkiisa xagga lafaha iyo xididada dhiig mareenka in ay dhib ku keeni karto marka haddii qubays uu ka gaari waayo uu seexan rabo weyse waa qubays fudud energigiisa usoo noqonay jirkiisuna waa isfurfuray caafimaad ahaan xataa islaamka marka dhinaca kale laga yimaada caafimaad ahaan buu fiicay hataa cilmiyan lagu ogaaday qofka saa ku seexda in uu ka caafimaad hoosayn doono biri wax badan kusoo noqon doonaan lafihiisa jirkiisa dhiigiisa dheecankiisa qofka qubayskan ku seexdo oo janaabo aan ku seexan ama weyse ku seexan marka weysadu waa fududays energiga xataa waxaa la yidhahdaa xaaskaada markaad mar aad gashid mar labaad aad ku noqonaysa weyse udhexaysee yacni firfircooni ka duwan tii hore aad kusoo gelaysa wa marka islaamku dhinac walba ka hadlay dhinac walbana waa ka toosaya dadka wayahay daawadayaal intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii su-aalo weydiinta ee saaxiibkay shacabdullaahi faaruuq sheekh badbaado waxaan ku soo khatimayaa hadda kadibna aan ku khatimi doonaa fariinta ugu dambeysa ee bulshada aada u mahadsan tahay bulshadu waa bulsho khayr jecel wax kastoo ay ku jiraan iyo wax kastoo ay samaynayaa maalmaha iyo ayaamaha ayaa lalinayo hadba meelka laalaadinayo mooyaane khayrka waa jecel yihiin marka khayr baan u rajeynaya insha allah khayrka inay sameeyaan ku dadaalaan ilaahay subxaanahu watacaala naxariis baana ogtiisa ka helaynaa waana mahadsantihiin intaasaa bulshada soomaaliya la wadaagay aad baad u mahadsan tahay intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkii haddii aad jeceshahay inaad su-aalo nala wadaagto waxaad noogu soo diri kartaa taleefanka loogada lower thirdka hoose ku qoran oo aad nagula wadaagi kartaa whatsappkiisa waxaa kaletood nagula wadaagi kartaa emailkan hore idinku soo sheegay ee dunia 247@gmail.com waxaa kaletood nagula wadaagi kartaa komitiga barnaamijkan oo aan iyadana idiin tixgelin doono hadduu ilaahay yidhaahdo wixii su-aalaha ay halkaasi aad nagula soo wadaagtaan tan iyo kulanti dambe aad mahadsantihiin.